kulunku u ku dhi haruonto wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose yoridaaliisyobka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ee magaalada baydhabo waybaa ku qayb galay wasiirka arimaha gudaha kan amniga taliyaha qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed saraakiil ku darari daraawiishta koonfur galbeed ee xildhibaana iyo agaasimaha guud ee wasaaradda madallo kulunka oo wasaaradda arimaha gudaha ayaa qaban qaabadiya weliba lagu ku hadlaa horumarinta ammaanka antana dhahayta magaalada baydhabo iyo deegaanka daynunay ointo badana ku dhiyaan weeraro kohoda nabadiidka alshabaab iyo onjeysdayeng dadka shacabka ee marow jidkaasay si muhiimad gaaralansi adeegyada dowladda ee tuulooyinka waddadaasay kiyaala kulunka intu isu dararya waliba siwiinland ku hadlay ammaanka guud ee deegaanada koonfur galbeed soomaaliya gaar ahaan jidkeiskariro baydhabo ee daynunay si islamar ahaantaasi sidanka dhaqsiha badan lan furo lahay ammaanshana siwiinland ka sugon lahaaye markii kulanka ha dhamaadaya waliba warbaahinta koonfur galbeed soomaaliya waryaabo lonu ku hadlay shirka faahfaahin kusiyay wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo radadisoka dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya mudane maxamed abuukar uuse oona sheegay in laku dhabay doonaa qodobadii ah kubahi shirkun oo ka eedaanta sidanka dhaqsiha badan lanfuro waa lan adkay ammaanshi jidka hiriiriyo baydhabo iyo daynuunay sirkaa lunualayaimiiilaa hormariyay abniga ee guud ahaan koonfur <imitant> galbeed sigaare

lan fududa laay mse la xormarad amniga waddadan dhah doynuna iyo baydhabo taasoo ku talagalay mayleay bulshada deegaanadaas i tuulooyinkaaska nool zealan der d adeegyadii dawliga oo kumid ata iskuulladii iyo caafimaadkii iyiyo biihii iyo saas oo kale maleay solale mse nalala shaeya riida

iyo weliba usee ko-onbaahaanti ka ko hoday nabadiidka al-shabaab la kusifay iyooona dowlad goboeedka koonfur galbeed soomaaliya usu hogaamiye madaxweyne cabdulcaziisa dadaal hooganka biyahayaan sidii lan furolaaa jidadka guud ahaan ee godoomien ka hoday nabadiidka al-shabaaba wayba usu qeyb ku ay ko-onto badan log ku hadlaya furowka jidka hariiro baydhabo iyo daynuunay faysal dhaayi husen warbaahinta koonfur galbeed baid baydhabo